بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنا سودا هذا برنامج كي عفمات كايد عد الريديو هرجيسة. برنامج كي هل كان يدين كجسو قد بناء برنامج كي عفمات كا وحي نقلق قيبقاته قوي هندا عفمات كا يبهذا الخاطيرته. برنامج كي عفمات كا أنت بدن وحي نكج هذا الله أرمها عفمات كا إنجو بالشدة دي إذا عد الريديو هرجيسة وحيرها يوحي صارنتها يا مصارد ورفافنت وقرن كاي كم يديهن سيا بالشدة وجو برارتشين لهيد ilaalinta caafimaadka iyo adeegyada kale ee asaasiga ah sida caadadeena ah barnaamijka caafimaadka waxaynu ku furan doonaa ducadii aynu ku furan jiray intii naga baxday ee geeriyootay Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo inta xanuunsanaysan Ilaahay caafimaad sare aan ha siiyo intii nabad qabtana Allah u siiyadiyo aynu xasuusnaano nimcada uu Eebbe nagu galaday isla markaana aynu gudano waajibaadka uu Rabbigu nagu adoonsaday inta aanu kaga tagno barnaamijka caafimaadka waxaynu kaga hadli doonaa arrimo muhiim ah inagoo diirada saari doona xanuunka macaanka iyo saameynta uu ku leeyahay kelyaha iyagoo ayna si gaar kaliya oo kaliya ugu koobnaan doonin ee aynu wax ka eegi doono xubnaha kale ee uu sida tooska ah u saameeyo marka uu qofka ku cusub yahay iyo marka uu muddo qabo iyo hadii la tacaali waayeba sidoo kale waxaynu wax yar iyadana kaga ogaan doonaa saameynta gaarka ah ee uu ku sameeyo kaliyaha caruurta marka ay caruurtu macaanka qabto barnaamijka waxa marti ugu ah Dr. Cabdirasaaq Yuusuf Cabdullaahi oo loo garan og yahay Dr. Bilaal isla markaana ah madaxa qaybta sifeynta kaliyaha ee isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ee dawladdu maamusho Dr. Cabdirasaaq waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta barnaamijkan sida tooska ah ugu xiran isla markaana bulshada inta badan halkan kula wadaaga aqoontiisa sidoo kale waxa uu mas'uul ka yahay qaybta sifeynta kaliyaha oo inta la og yahay wadamada bariga Afrika ku yaala qaybta sifeynta kaliyuhu ay ka mid tahay Soomaaliland wadamadii ugu horeeyay ee laga hirgeliyay sidoo kalena magaalada Hargeysa iyo magaalada Burcaba si toos ah looga helo isla markaana ay ka mid yihiin adeegyada caafimaadka ee ay dawladdu hirgelisay Cabdirasaaq ku soo dhaw barnaamijka caafimaadka Bismillaahir Rahmaanir Rahiim aad baan mahadsantahay Axmed Ismaa Batoon iyo shaqaalaha kale ee idaacadda Radio Hargeysa aad baan mahadsantahay marka la barnaamijkeena adiguna waad mahadsantahay adiga iyo bahda kale dhaqaatiirta sida bulshada halkan ugu la wadaagtaan bulshada fariimo caafimaad oo iyaga anfacayna halkan ugu marisaan saan la wada socono bulshadeenii waxay u badatay dad fadhiya oo aan dhaqdhaqaaq sameeyneynin jimicsigoodi yaraaday cuntadii badsanaya dabadeedna waxaynu ka dhaxalay inaynu qaadno xanuunada ay ka mid yihiin macaanka iyo dhiigkarka iyo cudurrada kale ee cayilaraanta iyo cuntada jirka yani markuu kharash gareen waayo jirku cuntadii iyo wixii kale aynu isticmaalinaba ka bixi waayay tiiba ina geysiisay inaynu gaadhnayn kelyihii iyo beerkii iyo meelihii kale ee muhiimka ahaa oo wadnihii uu ka mid yahay saameyno kala duwan ay ku keenaan xanuunada aynu qaadno bal waxaad ka warantaa horta intaynaan gaarinba sida ay isu saameynayaan labadani si kooban dadka u yar fahansii macaanku waxyaalaha dadka gaarsiiyo iyo bismillaahir rahmaanir rahiim ahmed oo maasantahay marka hore bal waxaanu eegi doonaa insha allah inaynu isla garanno oo in islaaf garanno maxaa la oranayaa macaan oo muxuu yahay kadibna waxaanu eegi doonaa saameynta uu jirka ku yeelanayo أحمد هذه كبسوق قد صبح يورده سوق قرعته أو قرعة سوق عنده الله وعبره دي جاجة كدبنا لقى جلوكوز تمام عنك كتيرة وحلا يقان عبر كارو قارو مركا واحد هذا هذه عبر كاو كبته أم بالورنة يا معان بكرة مركا مهمد واحد هاي أحمدو مركا لقيه حيو معانك عبر كاس مركا واكي ها عبر كاس واس سكرت على إيجيا أنت إيش حكوتان أحمدو مركا واحد هذا صدح قيود با ولا إيجا wa marka koowaad hadii qofku isaga oo aan wax cunin muddo 8 saacadood ah dhigiisa laga cabiro sonkorta oo ay ka badato 162 ha waxa loo oranayaa qofkaas macaan buu qabaa marka taas waa qeexitaanka koowaad oo waxa weyn adiga qofkii aan muddo 8 saacadood ah waxba cunin ayaa la cabiraya sonkorti 162 ka badato marka waxa loo oranayaa qofka macaan buu qabaa oo macnaheedu waxa weyn jirkiisi sonkorti baa ku badato waa kala wadna ahmed waxa weyn hadii qofkii isagoo wax soo cunay calaamadii macaanka uu yeesho inuu sheegi doono sonkortuna ay 200 ka badato kaana wax loo dhanay macaan buu qabaa qolada saddexaad waxa jiraan dhig ba laga qaadayo sheegaya saddexdi bilood ee u dambeysay inta uu celceliska macaankaagu ahaa marka hadii dhiga la qaado isna ka bato 6 iyo bad 200kiiba 6 iyo bad haduu ka bato isna wax loo dhanay qofkaas macaan buu qabaa marka qeexitaana saasba macaanka lagu qeexayo waxa sheegaysa sonkortii oo jirkii isticmaali kari waayay oo markaas maxaan ku raadaa saayid ah marka axmedow hal shan bin halka ku dari doonaayo qofku markaan macaan qabin jirkiisu wuxuu soo daayaa xubinta ganaca la yiraahdo waxay soo deysaa dheecaan dheecaankaas marka hoos u dhiga macaanka qiyaastiisa marka qofka macaanka qaba laba midunba
dhibaato ka timid ee baraydi kiyo meeshii ka baxay isagii aan jirinow macaan la soo deynay dhaacankii ama dhaacankii la soo deynay ayaa ma shaqeynayo way ha oo shaqadii sidii loo baahnaa ma qabanayo way marka labadaas ugu waawin axmedow ka wala qayb qaybiya macaanka marka saddex qaybood baa ugu muhiimsan adu waa dhowr qaybo laakiin saddex baan soo qaadan doonaa waxa jira macaanka nooca koowaad iyo nooca labaad iyo nooca ku dhaca dumarka marka uurka leeyihiin oo hadhowna ka baxa hadhowna ka baxa marka nooca koowaad axmedo wuxuu ku dhaca dadka da'da yar adigu 40 ama 30 wixii ka yar adu 30 meelaha wixii ka yar dadka da'da weyna 30 iyo wax ka badan nooca labaad baa ku dhaca kan kalena uurkun buu la xireeyaa sabab marka inta badan uu iska tagi karaayo ka uurka soo marka si gaar ah isu taagno maxay tahay sababtan qofku markan uu uurka qaadana uu u yahay qof macaan qaba boqolkiiba boqol la hubo ula tacaamulaya ama ula macaamilaya sidii qofka macaanka qabay marka ay gabadhii umushana looga waayay gebi ahaanba aanu haynin axmedo waa su'aal muhiim ah taas waxay ka turjumaysaa waxa jira isbedelo fara badan baa jirka ku yimaada marka uurku yimaado isbedelada waxaa ka mid ah inay isbedelaan qaabkii ay u shaqeynayeen inta badan dhaycaanada jirku marka dhaycaana fara badan oo sonkorta badan ayaa la soo deynayaa dhaycaanadii sonkorta hoos u dhigayeen shaqadiiba iyaguna yareynayaan marka waxyaabo fara badan oo isku kakan oo ay dhaycaanada iska mas-uul yihiin ayaa loo aanayaa axmedow kadib marka uurku meesha ka baxana sababta meesha ka baxaysa wax keenayana lama garanayo lama garanayo haa oo sax ah laakiin dhaycaanadaas bal la xidhiidhinaya aynu ku durugna haddaba macaanka dhaawacyadii iyo yacni dhibaatooyinkii uu geysanayay keliya mar haddaynu wax ka barannay muxuu yahay macaan iyo siduu u eg yahay iyo waa sax weyn axmedo maadsantahay marka macaanku axmedo meelo badan buu saameyn doonaa marka waxay idhahdeen waxa koowaad ee saameynta macaanku ay ka timaada waxa weyaan wuxuu saameeyaa xididada jirhka marka xididada jirhka u qaybiyaan laba qaybood xididada yaryar iyo kuwa waaweyn marka waxaynu naqaanaa xubin kastoo jirhkeenna ka mid ah xididadii dhiig ba u geynayaan marka inta badan macaanku qaabkuu saameeyo xubnaha kala duwan ay ka mid tahay wadnaha iyo keliyuhu waxa weeye in uu xidho xididadii tegayay xubnahaas marka tusaaleahan kaba soo qadba xididadii indhaha tegayay buu xidhayaa kadibna qofki wuxuu ku keenaya indha la-aan ama xididadii waaweynaa ee waraabinayay wadnaha ayaabuu meel ka mida gufeynaya u xidhayaa kadibna maxaanku ihi dhiiggiiba wadnaha tegi waayo deetana muruqii wadnaha dhimanaya ama sidoo kale keliyaha xididada yaryar ee yimaada ay sonkorta markay badato ay bedelaysaa qaab dhismeedka u dhisnaayeen kadib way xidhaysaa way gufaynaysaa kadibna taasi waxay keenaysaa in dhiig fiican uu imo waayo keliya keliyana ay xanuunsadaan markaa marka axmedow qaacido guud ahaan waxa weeyaan mar walba macaanku wuxuu saameeyaa xididada tagaya xubnaha jirhka kala duwan teebaa laga yaabaa xubnaha sheegaysa inuu ugu horeeyo marka laga reebo xididadii iyo kuwii ugu muhiimsanaaya xubnahan kale waaweyne wadnihii ka mid yahay beerkii keliyii kuwabuus ayuu markaba horduqayn karayaayo axmedo iyadoo ku xidhan tahay hadba sida loo xakameeyo macaanka qofka oo ah qodobka koowaad ee go-aansanaya qofkani miyuu yeelanayaa dhibaatadii macaanka cawaaqib xumada macaanka ka dhalanaysa mise ma yeelanayo qodobka koowaad ee xukumaya waxa weeyaan inta uu xakameeyo sonkortiisu marka meelaha ugu badan uu saameyn doona waxaa kamida indhaha waxaa kaloo kamida markaasi maxaan kule keliyaha waxaa kaloo kamida xididada dareenqaadayaasha neerfaha dareenqaadayaasha oo marka qofku waxay keenaysaa in lugihii uu waxba ka dareemi waayo dabeetana markuu nabar gaadho nabarkii uu isaga laftiisa dareemi waayo kadibna marka lugtii la jaro sidoo kale haddii la xakameyn waayo macaankii wuu sii durkayaa dabeetana wuxuu saameynayaa xididadii maskaxda dabeetana faalig buu keenayaa ama xididadii wadnaha deetana wadna xanuun buu keenaya marka way sababta marka xubinta qofka loo goynayo waa dareenkii oo ka dhintay dhiiggii oon tegaynin dabeetana hadduu nabar yar ku dhaco wixii markaa saasay noqonaysaa saasay noqonaysaa marka sonkorta ayaa waxay ku ururaysaa dareenqaadayaashii kadibna dareenqaadayaashii shaqayn maayaan oo dareenkiibaa ka lumaya qofkii markaa dareemi maayo wax ku dhacayba ma dareemayo ilaa uu kusoo baraarugo isagoo qayb jirkiisa ka mid a dhaawac weyn soo gaadhay mar haddaan meeshii dhiig tegayn habdhiskii dareen wadkaa lumay waxa lumay wixii o dhan baa wada lumay waxaasoo dhan ba wada saameynaya hal mar cawaaqib xumada ka dhalanaysa markaaba saameynta uu keenayo bal hadda halkaa waxaad u dhex gelisaa dad badan baa laga yaabaa imka iyagoo socda inay barnaamijka dhegaysanayaan qaar gaadiid fuushan qaar shaqooyinkoodii ku guda jira qaar guryahoodii jooga in badan baa dhakhaatiirta waxay ku celceliyaan xanuunka marka aan laysku ogeyn inuu ka dhibaato badan yahay qofku markuu isku ogyahay bal hataa u sawir qof aan isku ogeyn isaguo iyaga laftooda uga faa'iidaystaan maxaa u astaamaa macaanka waa mahadsantahay waana su-aal muhiim ah axmedow horta macaanka waxaa laga yaabaa badanaa inaan wax calaamadaa qofku oo toosa aanu yeelan marka tan uu calaamada yeeshana waxay noqonaysaa waqti uu dhaawac geysanayo macaankii
وانا وحيابا اسكعانو ان تدكون بلشدنا تقانو حكا ميدا قفكين كاديدو كوبادنتو مركا وحليل سنكرتي با ديك كوبادنسا كليهي بسومرسا او اول سنكرت لما وقولين كليا سومرتا كاديدو سور راعدو مركا سنكرت كليا سور دحمرتا شبكة دي كليا اي قشن سار كسميني سوي سومرسا كدبنا كاديدو سور راعسا ان ما دام سكرت اي تهي ما دو علوس اي تهي وحي سو جيدان سبيه جيرك بجري مركا قفك كاد بدن بو يالانا يا وحيابا كلادتكو اي داريمان انت بدن وحا كاميدا ان ميسانك يولوما واي ميسانك جيرك وحا سمينا يا قيبتو قم يسوا بيو مركا دي بيه كالومان مرول باي كادا دو بدتو ميسانك نخاص واينو لما مركا مركا علامدو سا ومسي بدن احمدو وحا ان انت بدن مركو قوار سحلا يا بين قفكو هراد داريمو قاعدة فرا بدن داريمو كادا دا اي كوبادتو ودال فرا بدن داريمو وايضا سنكرتي تشيركي كوتيرتا ايانو هدانا استعمالي كارين مركا قفكو وحو داريمي يا سيدي يقف تمر لاان كود عدي او وايي وحو قوطة تمر وقوطة واي سنكرتي ادانا تشيركي سكوتا لا ادانا ونوغيا دي تشيركي مقارسو لما استعمال كارين لما استعمال كارين مركا هرات كفراها بدان لك هادي دا بدان دال كفراها بدان لك واو حوقوه الرأي وقفكو داريمي لكن مشكلة دا تشيرتا وحتى احمدو مركا روح لقيا بين انا وحبا دريمين با كده منو لك وسدون عواقف وما دي كده لنا سمعانك مركا لكن هدي على مدان سوشاق نومد كميدا ودريمو اما تشيركي سنة برايو كود عان كده منو دريمو وايو waxaan qoonsan markiba goobta ugu dhawaaf madan la xidhiidho toor halka marka taagan tahay hadii waa dhacda markasta qofkii isagoo in meelaha qaar uu nambar yar iska arko hadii aanu qofku dareemin nambarkaas goor ku dhacay ma waxaan oran karaa 100% maxaan 100% codigoo yar xawilan badde dhici karmayso warunta haa la oran maayo 100% laakiin had iyo jeer nambarada ku sameysmayo lugaha oo gaar ahaan lugaha ku sameysmaya ayaa u baahan taxadar badan in la siino haa dadna qofkii hadii uu arko nambar noocaas uu dareemo waa dareenkiina ka lumo waxaan laga yaabaa qofka markii hore inuu dareemo kabuubyo oo dareeqadayaasha madama ay cilad jirto inuu kabuubyo dareemo laga yaabaa marka dambe dareenkiiba ka lumo marka waan taxadar way bulsha isku ka dhageysanaysa bal hadda kaalintoodii oo qaybta ugu muhiimsana barnaamijka aynu u jeedsano farsamayaqaanka barnaamijka ayaan leeyahay dhinacii dhageystayaasha soo kala hello salaam aleikum في عن احمد وادد ما سطح شعيب ويا اللي كل هذا يبقى تجوعه وياه وانكو سلام يا شعيب او اديك يير هير بكي يجود هانك والكاودل انكو سلام يا اديك شغال وسيرة ورفاسن تير هذه هي ما بري ارجيزاد دكتور فهد بن سلام يا وياه حرو كريو حلاه يبي حرو نظر الله نولان كرو مركا يعني ka tagel hayn ee markaas irba kulanka way shaal adbu ma seen shaal saashaa weydiin uga faa'iideen doona bulshada inteeda kalena insha Allah way xanuunkani wuxuu ka mid yahay xanuunada dadka ragaadiya ee muddo dheer haya ee qofku la noolaanayo markaas sidaa uu sheegay ama kinin arbad ama irbad midka doona qofku ha qaatay waxa noqonaysa inuu joogteeyo meela yar yar waa laga yaabaa tusaale aad u yar in xanuunku baxo oo kaba soo qaad baa hadii xubinta ganaca maxaan ku raadahay dhaawac soo gaaro ay ka soo kabato kale laakin sidaa u badan tahay waxaanu la noolaan in nolosha inta qofka ah dhay wadnaasantay qofka xiga salaam aleekum aleekum salaam ahmed istaan patroon iyo doktor abdurtaq iyo patroon ee aan tirmo oo salaamin doonaa waa ka qaadana waa abdurrahman saqalo aan ka la sahlay waay runtii abdurtaq waa doktor aad iyo aad u fiican doktor ee isticmaalka uu inna si fiican ugu gargaaro aqoon badan aanu leeyahay walaal ahmed istaan kumaad sanad aad ugu noo inaad wanaagiisa iyo shaqadiisa wada dareentay aad iyo aad waan dareenay aniguna aad dad ugu mahadsantahay firfircoonida aad bulshada aad caafimaadka u soo gaartay hadba khaatir ugu yaa dhamaanka mahad sanad walaal saddex su'aalood aad u gaaban ma weydiin doonaa insha Allah doktor abdurtaq way adoo waqtigana ku xisaabtama waayo walaalay su'aashu kuwad waxa weey macaanku ilmaha markay hooyadu uu ku dhacayda uu urlayay doktor ku dhawaajiyay ma ku soo dhalan kala isaguna waa su'aashu kuwad way su'aashu labaad walaal waxa weey inta bidaanka inta badana waxa jirta iyagoo macaankii qaba inay dadka qaar sankor iyo waxyaalo macmacaan ay iska walaaqdaan ay raadaan walaal la saaxiiba taana saameyn ma ku yeelan kareysa way su'aashu saddexaad in shirka iyo macaanka maxaa ka dhaxeeya inkaas ma wadiinay doktor abdurtaq wadna waalmaasanta way adba marsanta ay shaqo leh su'aashu kuwad hooyadu haddii ay iyadoo uur leh uu ku dhaco macaanka nooca ku dhaca dumarka marka ay uurka leeyihiin ilmaha yar marka uu soo dhasho waxay dhahay hal shay buu khatar u yahay oo ah in sonkortiisu hoos u dhacdo laakiin mustaqbalka haddana jirin yaani hiddo-wadayaasha maxaan ku raadayay hooyada iyo aabaha saameyn kaga timaada oo taasoo u nugleysa inuu mustaqbalka qaado mooyaane laakiin inta badan lama rajeyno inuu isagu qaado macaan haddaan hiddo-wadayaashu mustaqbalka ayna u nugleyn inuu qaado mooyaane su'aasha labaad qofkii haddii uu macaan qabo macnaheedu waxa weeyaan sonkortii baa ku fara badan jirkiisa haddii wax sonkor la isticmaalo sida timirta iyo wixii la mid ah wuxuu sii kordhinayaa un sonkorti jirka iyo dhibaatadii la xidhiidhay marka markuu dawada qaato yani wax macaan oo dhaxaaran mamnuuc kama aha laakiin wixii macaanka degdeg ah sameynaya sida malabkii oo kale iyo timirtii oo kale wuu iska dhowrayaa su'aasha saddexaad waxa weeyaan xidhiirka ka dhexeeya dhiigkarkii macaan waxay idhaahdaan axmed oo qaacido guud bay qolada caafimaadka isticmaalana waxay idhaahdaan qofka haddii uu macaan leeyahay
waxa la rajaynayaa mustaqbalka uu ku dhacayo dhikarku oo qofkii macaanka lahaa asbaaba farabadan ba jira oo ugu nugul yahay inuu dhikarna u raaco laakiin haddii marka hore dhikar leeyahay asbaaba badan ma jiraan oo keenaya inuu macaan yeesho marka waxa jira marka macaanka leeyahay buu ha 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 dhikarka aad bayna isku kaashanay walaba cudur habar wadaaga waka habar wadaaga qofka xiga salaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh alaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuh doorta iyo xamisaa waxaanu ku salaamayaa waan salaamayaa aduguna waad salaamantahay axmed oo magacaygu waa muqtar taayro ku tirsan degmada bakii ee gobolka udub waa yahay oo salaamayna muqtar oo aad baad walaalna ku jiraa doktorka laba saaradii ee jiinaa way yaasho waxaanu qonaa aanuuda kaliya iyo in macaanka saaxiibtiin dalaga yahay way yaasho la walaalna qonaa midka xanaanka rafriyada leeyeen macaanka midka مختار أدب ما سنتهاي مالها شركنا وحبناها وأدك وساميو يا سامين تودنا لقى أركو وكل ده يا كم ده سكارن وجهل دون إن شاء الله معان كنا مركو متوقف كهيو هدي أنا لحسيف عن لوحة كمان مركها وكلها وسامين يا مركها إذا سكارن وجهل دون يا فافاس إن شاء الله مر لبعضك معانك واحد أنا وحري لا يحنو نفر بدن وكم أنت كسبة جو شركة كبتها بورنا دعيل ندا حنوك maxaan ku dhisan shaqnii dhikarka oo kale xanuuna kale oo jirka ku dhacay jiro xiriir la leysaga marka had iyo jeer macaanka waxyaabo farabadan baa soo hoos gala oo weheliya qofka xiga anu gudbo assalaamu alaykum alaykum assalaam sodo magaca oo halkeed joogtaa barnaamijka ma la socotay ahad uraa cilmi oo xaqiiqda la hadlaya wareerad wasiir ka weeradaagtay way barnaamijka ma la socotay ha maxaan kaga hadlayso maaha ha iyo saameyntii xubnaha kale jirka oo kaliya ugu horeeyaan caalahan geel waxay u tari karaan macaanka xanuunka macaanka inuu ku dhaco way waad maadsantay axmed waa maadsantay su-aashaadaas caafimaadka marka laga hadlayo axmedow wax kastoo la soo hadal qaado waxaa shardi looga dhigaa waxaan miyaa laga sameeyey cilmi baadhis oo miyaa la ogaaday saameynta taban ama saameynta togan ee uu ku leeyahay waxaan uu ku leeyahay marka hadda aqoontayda kooban ilaa hadda ma hayo cilmi baadhis caanaha geel inta si gaara loo eeg waxtar rasmiya lagu sheegaa ama waxyaalo rasmiya laakiin doctor sow markii aynu ka hadlayno siduu qofku u ilaalin lahaa cuntadiisii intuu qofkii waxyaalihii kale ama ku kicinayay horta waynu hubnaa inaanay caanihii geel waxba ku kicinayn taasba waa waxtar cuntooyinkii ugu fiicnaayo wadaniga ahaana way ka mid tahay caanihii way ka mid yihiin markaynu dhinaca kale ka eegno marka waa saxsantay axmedo caanuhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha brotiin kale ee laga helaya maadooyin fara badan oo jirka ah qofka macaankaana waxyaabaha lagula taliyo inuu yacni cabbo caano oo qeyb ka mid ah cuntooyinka uu isticmaalayo maalintii marka yani waan alxamdulillah waan garanaa faa'iidooyin fara badan baa ku jira laakiin xagga cilmiga qofka xiga aan u gudbo asalaamu calaykum calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu soo dhow aad baan soo dhowahay axmed xusan bakiin doctorkii aad baan usalaamsatay maqaanka aad baan anaguna ku salaamayna walaal waa xamda hargeysa ku soconahay si fiican warama socon maanta barnaamijka waaye waxaanu ka hadlaynay xamdaaye in badan baad si fiican ula socon jirtay ku yaray lama bixiyo macaanka iyo saameynta uu ku leeyahay xubnaha kale ee jirka oo keliyihii iyo xududadii ay ka mid yihiin maxaad weydiin lahayd haday wax su-aalihi kugu soo dhacday ruhaantii kule anu macaanka unbaan si gaara wax uga weydiin way marka waxaan leeyahay macaanka doctor markiisa horeba waa maxay wax keenaa inkastoo ay sankorarka dadweynehe midna ay tahay sankorta dabiiciga ay ku dhex jirta cuntooyinka kale midna ay si khaasa waxaan leeyahy marka u horeysa doctor waa maxay waxaan macaankeena بسم الله الرحمن الرحيم حمدا وسؤال وناكسن وحيد هذا وحيابها معانك كينا لبا الله وقيب دون أيوه وحنا ووح وحي أصليا كيني وحنا وحوي وحيابو بيرك لنا يا إيمانشيا وحاس مركا سين هروس وشجنة لبا ذا قيبدو جوا وين تكوادو حويان إن حبنت جنعة أي سودين ويدو دعانكي سنكرت هوس أديجي أما أي daacankii soo deynaysa laakiin daacankii uu shaqo gabay marka xir labada qaybood waa labada ugu muhiimsan ee loo aanaynayo laakiin waxa jira axmedow waxyaabo dhiiri gelinaya oo keenaya in macaanku yimaado waxaana ka kow ah buurnida saaidka ah waxa kaloo kamid a noloshii fadhiga ahayd ee bilaa dhaqdhaqaaqa iyo jimicsiga ahayd waxaa kamid ah axmedow qofkii oo macaankii uu isticmaalaa si saa'id ah taasoo keenaysa in xubintii ganacu intay daasho ay shaqadii ay kusoo deynaysa dhacaanka yarayso way jiraan maxaan ku dhahdaayey waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weyaan yacni hiddawadayaasha qofku haddii ay u nugul yihiin inay macaan qaadaan kadibna waxyaabihii nolosha sida fadhigii nolosha iyo maxaan kuhi macaan badan u qaataana iskugu biiraan way keeni kartaa markaa qofka xiga aanu gudbi asalaamu calaykum calaykum assalaam ismaaciil haarun isla soo miya arkay waa yahay ismaaciilo miyaad nala socotay maxaa kaaga baxay barnaamijka barnaamijka waa barnaamijkii macaanka wey mid astar ka hadlaya soo maahay iyo saameyntii xubnaha kale ee jirka
waxaan doonayaa dhaqtarka inaan weydiiyo laba su'aalood. Haye. Kawara waxay tahay dhaqtarku wuxuu noo sheegay inuu kana caawiyo dheecaanka soo daynaya galabta qodda jikin gelinaya inuu kana caasiyo ma garanaysaa uu joojinayo ama yaraynayo. Waay. Waxaa leh dhaqtarka maxaa sababaya inuu kana caasiyo xanuunka ku dhacay ee keenaya inuu dheecaanka daaya muxuu yahay ama waxba laga qaban karayaaba. Talabaadna waxa weeye waxaanu aragnaa imika inuu dadka uu macaanku sidii hore si aad uga fara badan loogu arkayo. Marka waxyaalahan aynu isticmaalay cuntooyinka iyo ka mid yihiin sababka ku leeyihiin maan la weydiinayo. Aad baa mahadsantahay Ismaaciil. Su'aasha koowaad, ganaaca dhaawaca soo gaadhaya waxyaaba badan baa keeni kara, waxaana ka koobay dhaadan inuu ku dhaco xanuun sidayaasha la yidhaahdo fayraska. Marka xanuun sidayaasha fayraska la yidhaahdo ayaa inta badan dhaawaca bay dhaadaan. Arrinka labaad ee dhaawaca waxa weeyaan bay dhaadaan kaba soo qaadba haddii xubintii ay dhaawac weyn soo gaadho kadibna ay taasi keento xubinta qayb ka mida dhimato, ama haddii qalliinba qofka loo sameeyo xubintii laga saaro, daawooyinka qaarkoodna way saameyn karaan ganacii. Waxa ugu badanee laakiin qoraalka ku qoran xafiisyada caafimaadka waxa weeye inay u aaneeyaan in xanuun sidaha fayraskaasi uu ku dhaco markaas. Waa. Su'aasha labaad, waxa isbedelay qaab nololeedkeenii? Waa midda koowaad, waxaad moodaa in dhaqaalihii waxoogaa uu soo kobcay marka loo eego muddooyinkii hore ee sagaashanaadkii loo eego. Taasina waxay keentay in dad fara badan ay marka fadhiistaan markaasi maxaan ku yidhaahdaa dadkii ay miisaankoogii uu kordho. Waxaa kaloo iyadna ka mid ah in dadkii ay ka haajireen ay ka tageen isticmaalkii cuntooyinka dhulka ka soo baxayay ee waddaniga ahaa. Taasina ay keentay in dadku ay aada u quutaan sonkor aada u fara badan oo la taageerayay boqol wax soo dhexmaray soo dhexmaray. Haa, taasoo iyada lafteeda aan la hubinba caafimaadkaygii markaas, oo su'aalo fara badan ay ka imanayaan. Gabagabadii barnaamijkeen taaganay Dr. Cabdirasaaq Yuusuf Cabdullaahi, maxay tahay fariintaada ku aadan xanuunka macaanka, saameynta uu ku leeyahay xubnihii kale jirka, sidii haddii qofka uu macaan hayo uu uga hortegayo xubnahan muhiimka ah ee jirka ee xididadii wadnihii beerkii keliyihii? Axmed, aad baad mahadsantahay jaaniskaadii siisay. Kelmadda koowaad waxaynu ka odhan lahayn ta kahortaga, oo ah haddii la rabo inaan ka hortagno in macaanka uu yaraado inta qof uu ku dhacayo, waa in noloshii wax laga bedelo. Marka dadku waa inay jimicsadaan, waxay dhahdaan markay ugu yartahay qofku waa inuu 30 daqiiqo uu socod sameeyo. Talabaad waxa weeye in qofku dadku ay xadidaan isticmaalka waxyaabaha lasoo moorgareeyo ama bacaha ku jira ama waxyaabaha kale ku jira iyo qasacadaha ku jira. Dabeed loo bedelo isticmaalka cuntooyinkii dhulka ka soo baxay ee waddaniga ahaa. Ta saddexaad waxa weeye, haddii qofkii ay dhibaato caafimaad uu dareemo kaba soo qaadba oo sonkortaada sareysa, waxaa lagu yidhahdo inuu si degdeg ah u tago si marka hore go-aan looga gaadho in macaanka jiro ama labaad kaduu jirona daaweynta loo daaweeyo. Marka Axmed, daaweynta saddex qaybood baa ugu muhiimsan bay dhahdana, inaad nolosha wax ka bedesho, jimicsi aad samayso, inaad cuntada wax ka bedesho oo cuntadii maxaan kuhi waddaniga iyo kale aad cunto, iyo in ama dawo aad qaato ama aad qaadato irbadii. Hadduu macaanka qofka uu ku dhaco, shayga koowaad ee muhiimka waxay tahay in uu ilaaliyo qadarka sonkorta ee dhiiggiisa ku jira. Waxayna yidhaahdaan marka arooti aad soo toosto adigoo waxba cunin 8 saacadood kaba soo qaad, waa inay ka yaraataa 130. Mar labaadka, haddii marka 130 ka yaraan weydo, micnaheedu waxay tahay waxaad u ogolaatay in macaankii uu gaadho xubnihii jirka dhaawac gaadhsiiyo. Marka qofku waa inuu ku xisaabtamo hadafkaasi oo ah in sonkorta ay yaraato. Marka cabirra waxaa jira layska qaado shaybaarka ah, kuwaana marka goobta caafimaadka tagaa loo sheegi doono loo sharxi doono. Lakin waxa ugu muhiimsan waa inuu ilaaliyo sonkortiisa. Qofka ay u suurto gelisaana uu qiyaastii guriga laftiisaba ku xakameeyo kula socdo haddii ay u suurtagal tahay, haddii kalena goobta caafimaad uu ugu yimaado. Way waad mahadsan tahay Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Cabdullaahi, madaxa qaybta sifeynta keliyaha ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, oo barnaamijka caafimaadka inugula wadaagayay saameynta uu cudurka macaanku ku leeyahay xubnaha muhiimka ah ee jirka sida xididada, beerka, wadnaha, keliyaha iyo meelaha kale ee xubnaha kale ee jirka ee muhiimka ah. Aad baan uga mahadcelinayaa dhakhtarka sida uu waqtigiisa noogu soo horay, isagoo weliba shaqo badanna ay u taalo. Dhinaca farsamada, Sacad iyo Jarmal baa wada jiriga caawinayay barnaamijka waxa soo saaray. Soona jeedinaya anigu Axmed Cismaan Batuuna. Tan iyo kulanti dambe haddii Ilaahay ogolaado, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Murta afi marta.